markaa baan u mahadnaqaynaa ilaah maalintan inagu simay, maalintan taariikhda ah ee maayarkii caasimaddu 8 sano ka bacdi uu xilkii ummaddan waayey wareejinayo, sidoo kalena aa soo dhoweynaysaan golo deegaan oo cusub iyo maayar cusub iyo maayar ku-xigeen cusub. Waxaan maadaama waqtigu uu daahay madaxda qaranka magacyadooda waan ka cudurdaaraya wada sheego, waayo waqti badan baa inaga lumaya. Golaha wasiirada intay nagala joogta oo ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha ayaan idiin salaamayaa. Wixii edaabaad ah ee ahayd inaynu kala horreysiino magacyada iyadana sidaasaan markaa ku soo koobayaa. Maayarkii hore ee caasimadda waan sagootiyayaa, waxaa kaloo sagootiyayaa maayar ku-xigeenkii hore. Waxaan sidoo kale sagootiyayaa markii hore xeerku wuxuu odhanayay xildhibaane, xildhibaanadii hore ee iyaguna 8 sano soo joogay golahan ayaan sagootiyayaa. Khayr baan ku sagootiyayaa. Cabdiraxmaan kama sagootiyayo, golahan cusub uu ka mid yahay. Waanu nasiib badannahay in waayo aragnimadii cabdiraxmaan ay nala joogto. Halka waxaan cabdicasiis maayar ku-xigeenka oo dardaarmay u sheegayaa, golahan aan hogaaminayaa ma noqonayo mid farfalo xumaantii iyo hadalladii hore oo kale. Marka ololaha lagu jira hadallo badan baa la yidhaahdaa, annagu awogiina waa ogyahay, ilaahayna waa ogyahay. Cirdiga iyo sharafta cabdiraxmaan kamaanaan mid ahayn kuwii wax ka sheegay, magiciisa xitaa maanaan soo hadal qaadin. Waxaanu dhalili jirnay oo keliyaata uun qabyada ayuun baanu ka hadli jirnay. Waxaanan ummadda Soomaalilan qof kastoo mas-uula marka la dhalilayo ka codsan lahaa in lagu ekaado dhaliisha iyo toosinta oo aan loo gudbin cirdiga iyo sharafta qofka. Cabdiraxmaan golahan cusubi wuxuu siinayaa xurmada uu ku leeyahay inuu yahay maayarkii hore caasimadda. Wuxuu sidoo kale siinayaa inuu yahay xubin annaga naga mid ah. Waxaanaanu ku siinaynaa inuu yahay odaygii golaha iyaga. Waxaanu sidoo kale cabdiraxmaan cimri uma harin oday reer Geysa inuu yahayna xurmada waa ku siinaynaa. Saddexdaa xurmo waa ka helayaa golahan insha allahu tacaala. Waa xaqiiqo, ololihii waa dhammaaday, shaqadiina waa bilaabantay. Hadalkayga maanta waxaan u hibeynayaa oo keliya shacabka jamhuuriyadda Soomaalilan. Sababtuna waxa weeye, shacabka waa run. Markii ololaha lagu jiray wax badan baanu u sheegnay sidii bay dhab noogu tahay, wixiina waa la qabanayaa. Laakiin sidaa maqlayseen 2,500 baa shaqeeya. Waxay taasi markaa sheegaysaa in cashuurta la bixiyaana waxa weeye markay ugu imika ay tahay 50% inay soo xarooto. Markaad 50% cashuurta bixiso ee institution-ka dowladda hoosana dad intaa leeg ay u shaqeeyaan, hubaal waxa ah lacag badan inay ku baxayso mushaaraad oo markaa mashaariicdii la qaban lahaa ay yaraanayso. Sababta awoodeed baan doonayaa shacabka reer Geysa inaan toos ula hadlo. Haddaad doonayso in wax la qabto, arrimo muhiima oo kugu xidhan baa jira. Arrimahaasaad ka soo baxaysaa insha allahu tacaala. Annaguna markii ololaha lagu jiray waxaanu ku ballan qaadnay in la ilaalin doono cashuurta lagaa qaado, oo ay ku dhici doonto khasnadda markay ka soo baxdana ay ka soo baxayso iyadoo wax lagugu qabanayo. Waa ballan aanu hortaada ku qaadnay, waa ballan aanu ilaahay hortiisa ku qaadnay, waa dhaartii aanu marnay. Shacabiga waxaa lagaa rabaa inaad cashuurta bixisaa lagaa rabaa. Waxaa la doonayaa inaad wax ka bedesho habdhaqankaaga, inaad cadad biyo ka canto oo tuudada ku tuurto, inaad jaad cunto ood cururta ka goosto ood guryaha ku tuurto, inaad haddii ilaahay idamkeeda leeyahay sigaar canto ood baakirka wadada ku tuurto, inaadaad suuli weydo wadada aad ku saxarooto,
inaad xoolahaaga magaalada ku soo deysato. arrimahaasoo dhan baa la doonayaa inaynu wax ka bedelo habdhaqanka qofku ilaa isbedelana hargeysa isbedeli mayso. waxaa la doonayaa haddaad gaadi wadato inaad isbedesho si aad u kaxaynayso. wadooyinka magaalada hargeysa ku yaal waxaa jira waddo wiig kastaba hal qof ku dhinto. haddaanad ogeyn maanta boogow, waxaanay taasi ka dhacaysaa mas-uuliyad darro. qofka wadaha ahi uu ku marayo waddo dad ay dhex degan yihiin xawaare aada u sarreeya oo aan loo ogolayn sharcigana aan u ogolayn. marka mas-uuliyadda waa inaad qaadaa. gaari kastaa xilliga uu meeshu marayo waa inuu ku maraa taxadar iyo mas-uuliyad, waa inuu ilaaliyaa sharciga wadooyinka iyo wadamarista insha allahu tacaala. sidoo kale waxaa la doonayaa dhagaxa hortaada tuulan eed gurigaaga hor dhigatay inaad ka qaado, gurigaaga hortiisa xaadho, geedna ku beerto. berigii hore hargeysa waxaan jirtay labada guri ama labada sokoyo isku soo horjeeda, waa la xaadi jiray, waa la rusheyn jiray, dhirna waa lagu beeri jiray. dhaqankii wanaagsanay hargeysa lahayd in lasoo celiyo weeye. dhagaxa intaan lagaa gurin maanta chanis haysataa dhagaxaaga meel sii geyso. hargeysa ma dhex oolayo, quruxna naga dooni maysid, hortaadana buuro dhagaxaana dhigan maysid. waxaa lagaa rabaa inaad gurigaaga hor xaadho, haddaad xaadi weydana sharci iyo xeer baa ku qabanaya. sidoo kale haddaad tahay wado bas haddaad wado sixmada baabuurta koobay keen arrintaa basasku waddada bartankeedu qofka ku dejiyaa waa dhaqan xumo, waa habdhaqan xun. inaad darawalow bedeshaa lagaa doonayaa, annagana waajib baana saaran halkaad istaagilayd baan kuu calaamadinaynaa insha allahu tacaala. meeshaa meel aan ahayn ma istaagi kartid, qofna kuma dejin kartid, qofna kama qaadi kartid. intaan lagu dirin ee sharci lagugu dirin, in awoodda sharci lagu adeegsan, habdhaqankaaga awoodow bedel. meel ku habboon waddada ka bax, halkaa ku habboon ku deji qofka haddii ilaahay idhaahdo. dad yahow ree hargeysow, dantaada guud ilaasho, waa iskuulkaagiiyo ilaasho, waa garoonkaagiiyo ilaasho, waa masaajidkaagiiyo ilaasho, waa malcaamadaadiiyo ilaasho, waa dhakhtarkaagiiyo ilaasho, waa halkaad degilayda ilaasho. walaalayaalow, qolada ganacsatadaabaa si gaara ula hadlayaa. magaalada yara hargeysaa ka dhex ganacsataan, ilaahayna wuxuu idinku siiyey 25% baa ku nool ummadda Soomaaliland, ku nool 25% baa hargeysa ku nool. taa macnaheedu waxa weeye, markaad ganacsato tahay waxaad u baahan tahay inaad ka dhex ganacsato magaalada hargeysa. markuu roobku daa, waad ogtahay dadkaad ka ganacsato labada bridgeba way ka xidhmaan, meelay maraana way waayaan. maalka alla ku siiyey sadaqa ku waajibtay, si aad masaajidkaba u dhisto nala dhis hal bridge insha allahu tacaala. bridge cusub, ganacsadaha ugu horeeya qaata go-aanka geesinimada lana, annaguna waa u ducaynaynaa. ducada madaxnimadu waa kacdaa, shacabka reer hargeysana waa u ducaynayaan insha allahu tacaala, shirkadda qaadatana waa u ducaynaynaa. annaguna doorkaygaan ka qaadanaynaa, iyo hayntayada iyo cashuurtaa soo bixisaan wixii halkaa ka gelaya waa ka qaadanaynaa. haddaanad briisha awoodin ood ganacsato, alla wax ku siiyey waddo nala dhis. hadday waddadu kugu adag tahay, hal meeloo biyuhu taagayin drainagekii lagu samayn lahaa, nagala qayb qaado insha allahu tacaala. hadday intaasiba kugu adkaato hal iskuul dhis, hadday kugu adkaato mcr dhis, haddii kalena khayrku waa kuu batay isbitaal weyn dhis. dhalinyarada jamhuuriyadda soomaaliland mangaar ula soo baxay, war waa ay doorateen meeshan ilaahay kisoko idinka ay keenay. qabiiligu maydaan dooran, xuduudaha qabiilkaaskii u gudubteen daan walba waa iga odayseen, mas-uuliyaddaa weyn baa ay saarteen. insha allahu tacaala anigoo matalaya 16 xildhibaan ee kale, mas-uuliyaddaana saarteen waa gudanaynaa. xildhibaan kastaa cod buu helay, codkiisii ayuu anigii igu sii codeeyey. taa macnaheedu waxay tahay waxaan maayar ku ahay codkii hargeysa oo dhan oon waxba ka maqnayn. dhalinyarada hargeysa ay xamaro waxaad aragtay ka dhacayaan waad aragtay. dhalinyaradooda oo dadaalaysa oo waddada qurxinaysa, waddada rinjiyeynaysa, wax kuu diiday adigana ma jiro inaad magaaladaada qurxisato. gacan baad naga helaysaa, waanu ku taageeraynaa,
ummadana waan u sheegaynaa waxaad qabatay ha sugid ee maanta ka ka fikir hal mashruuc oo bilicda hargeysa wax ka taraya annaguna waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaanu ku siino gacan intii suuragala haddii ilaahay yidhaahdo insha allahu tacaala markay ugu yartahay markay ugu yartahay 12 habeennimo markay gaadho shaqaalo kooban oo mushaar fiican qaadan ayaa waddada kuu xaadha adigoo hurda 12 habeennimo habeenka khamiista soo kac waddada la xaad ciidda kala gur wax weyn bay taraysaa insha allahu tacaala labada briij ee magaalada hargeysa haddii aad maanta marto ciidda dul saara waad og tahay inaad ka qaada adigoo dhalinyaradii hargeysa sharaf bay kuu tahay geesi baad noqon ummaddaanu ku horkeenay inaad ummaddaada wax gashatay baan u sheegi doonaa ha sugin dowladda hoosuna wax qabatee fadhiga ka kacoo samaysa magaalada jecleed inaad ku noolaato doorka aanu ku leenayna waa ka qaadanaa gacan waa kugu siinaynaa hawsha mutadawacnimada waayo waxaan doonaynaa inaan soo noolayno dadaaladii la samayn jiray ee iskaa wax u qabso hargeysana waa ku dhisaynaa insha allahu tacaala somalilan iyadoo isku duuban iyadana baaq baan u dirayaa magaaladani waxay noqotay caasimadii jamhuuriyadda somalilan markay noqotay caasimada dastuurku sheegay meeqaam gaara bay yeelatay mudanayaasha baarlamaanka ee la doortow xeerkii caasimadda jamhuuriyadda somalilan waa in laydinka helaa hargeysa ama waxay noqonaysaa un magaalo dadkii ku noolaan jiray iskaga nool yihiin oo inta magaalooyin kale laga qabto laga qabanayo haddii kalena waxay noqonaysaa si sharcigu dhigay caasimadii la wada lahaa ee jamhuuriyadda somalilan xeer baana taajidaynayo qoraya xeerkaas waa inu soo baxa insha allahu tacaala sidoo kale waa inu jiraa qorshaha qaranka ee horumarinta caasimadda qarankani waa inuu ka yeeshaa qorshe cad caasimaddan iyo isbeddelkeeda annagana kaasaanu raacaynaa insha allahu tacaala haddii ilaahay yidhaahdo shaqaalaha dowladda hoose waan idiin ducaynayaa maantay ka bilaabmaysaa haddaa isleedihiin qoladan cusub ee imanaysa waa laydinku soo diray qabiilkaaga ma naqaano qoladaadana ma naqaano aqoontaada ma naqaano berri baynu isbaranaynaa insha allahu tacaala dadaalkaaga aqoontaada daacadnimadaada jacaylkaad hargeysa u hayso waayo aragnimadii intaa dowladda hoose joogtay ayaa iskeen baraysa insha allahu tacaala isbeddelka institutionkana adigu kugu xidhayay insha allah waynu wada dhaqaaqaynaa dhaqaaqa laynaga fulay aynu wada dhaqaaqaynaa insha allahu tacaala ha hadhin adigu ha isreebin adigu ha is-eryin adigu shaambal ha isku dhufan qof wanaagsan baad to adoo wanaagsan baad dhalatay magaaladaadaad u shaqaysay waa lagugu sharfayaa waxaad xaq u leedina waad ku helaysaa laakiin dhaqaaqii baa kugu xidhan marka waynaad nala dhaqaaqdaa insha allahu tacaala hargeysa un baan kelmad odhanayaa iyana hargeysa waadna dooratay 17 xildhi baan wax badan bay kugu yidhaahdeen waan qabanaynaa maanta laga bilaabo hargeysa xaggaygii soo eegaysaa waa ognahay laakiin waad nasiib badan tahay oo golahani maalmihii tegay ka fadhigii waa u furan yahay shirar joogtaa buu ku jiray waxaan golaha ugu mahadnaqayaa ragga sharafta leh karaamada leh layla doortay inay maalmo u fadhiyeen inaanaan noqon qaar intay kuraasta beri fadhiistaan ku dul fikira qorshihii beri laga bilaabo lagu shaqayn lahaa inay u fikireen oy fadhiisteen oy rogrogeen oy dhinac walba ka eegeen oy kii hore eegeen oo ay maalmaha waqtigana ilaaliyeen intii loogu talagalay waqtigana ay bixiyeen waxay kuu sheegaysaa inaad heshay goole deegaan oo raba inuu isbeddelkeenu kuu shaqeeyo raggaa qiimaha leh indhaha hargeysa intaba mas-uuliyad gaara aniga shaqsiyan iga saaran iskuwadka xildhibaanada iyo taladu inay tahay shura anigaa layga rabaa shacabka reer hargeysana insha allahu tacaala indhahooda wax ka farxiya arki doonaa laakiin inta aanad samri karahayn ood sugi karahayn
iskasi dheh waxaad odhanayso laakiin maalin maalmaha ka mida waxaa hortaada iman doonta in lagu shaqeeyo shaqo wanaagsana lagu qabtay insha allahu tacaala. dadka reer hargeysa waan ogahay maanta marka nala caleema saaro inaad doonaysaan inaana marti qaadaan na sharaftaan gud baa tihi waan ogahay way idinka geysan tahay hawsha na sugaysay ogtihiin ee naga filaysaan baa badan markii lays casuumana saacado badan baa luma idina waa ogtihiin annagoo saacadaha u turayna annagoo saboolka heegayna waxaanu go'aansannay waa go'aan golahaa ka yimi inaanu idinaana casuumadahaasi waa idinka geysayn dadka dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha joogana waxaan u sheegayaa xafladna loogu dabaaldegaya waxbaa samaynina lacagta yare xafladda ku samaynaysaan waa soo diri kartaan annaguna insha allahu tacaala meeshay ku baxday ayaanu idinla soo wadaagi doonaa insha allahu tacaala. yaa laga dabaaldegaa yaase loo dabaaldegaa meeshan cid guulaysatayna ma jirto cid laga guulaystayna ma jirto hargeysa way wada guulaysata waa la taamila midnimada hargeysa ee madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan uu doorkiisa ka qaatay eenugu mahadnaqayo cid gaar ugu dabaaldegi kartaa ma jirto waa la wada leeyahay waa la wada ilaashanayaa. maayarkaygii hore oo maanta sagootinayna waa kusoo dhaweynaa goluhu wada u yahay markay sidaa tahay insha allahu tacaala waxaynu dabaaldegaynaa inagoo abaalmarinna kuwa dhulka inoo xaada ayaynu dabaaldegi doonaa insha allahu tacaala. degmooyinka hargeysa waa ismaqlayseen anigu idinmaan sheegin nin waliba cashuurta wuxuu ku soo daray waa la sheegay sidaa markay tahay laysu dabranaan maayo tartan baa la gelayaa degmo waliba cashuurtaada bixi dabeetana cashuurtaada wax lagugu qaban doonaa insha allahu tacaala. waayo dee haddii sida laysugu sii huursanaado adeer annaga laftigaygay lawaa nala dhaliilaya waa nala caayayaa yaa wax noo dhiibtiin waa sacdaco ku saxay cashuurta iska soo bixiya degmo waleybana marka shaqaalahaaga maamulka lagu soo daadajiyo ee guddigii horumarinta degmada oo dadka ka socda lagu sameeyo adigu dhaqaaq cidna ha sugin isbeddel degmadaada ka keen hargeysana oo halkaan kaga baxayo wasiiradu waa daale raalli ha layga ahaado hargeysa ma soconayso inay noqoto xafiis dowlad hooseed oo maamulka o dhami kusoo ururo isku bixin mayso kuna horumari mayso sideeda degmaba maamulka waa loo daadajin insha allahu tacaala dabeetana way tartamayaan sideed dowlad hoosaadoo yaryar bay noqonayaa degmadii wax qabsato waa la abaalmarinayaa shaqaaleedaa la abaalmarinayaa horumar baa lagu abaalmarinayaa daadar horumarkaa ka qayb ahow insha allahu tacaala. intaa marka laga yimaado war waxaanu idinka codsannaa ducada walaa la soo duceeyo dhinkii hargeysa qurux badan rabow ducada soo raaci ninkii hargeysa qurux badan rabow ducada soo raaci insha allahu tacaala. ilaahay waxaan ka barayaa 16-kaa nin oo sidaa 17-kaygaasoo sidaa u midaysan oo waxay ku faanaan haya oo intaa cabdiraxmaan sheegtay ama in leegama labalaab ka jegan karaya inay halkaa maarkaa idinku yimaadaan insha allahu tacaala hadii lahayn halka ugu dambaysa waxaan kaga baxayaa cabdiraxmaan iyo golihiisii hore iyo maahir ku-xigeenkow annagu noqon mayno qaar halkaa dhigteen iyo wanaaggaa sheegteen intaa qabateen waa quweynaynaa insha allah waa sii hagaajinaynaa o wixii inaga qabyoodo waqtigu idinka soo gaadhina waa nala dhammaystiraysaa odoo nala joogta insha allahu tacaala. halka ugu dambaysa gabagabo ree hargeysa waa la midoobo qabiilkaa la iska daayo xaafad xaafaddu ha dhammaato
إنه ريال جيساوي نقوم عايز خبصين أرجسنا وبدلنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.